todobaatan iyo afartii waa taariikhda tirsiga yurubta ama miilaadiga ayaa ceelasha u horreeya jigjiga laga qoday iyadoo ay waqtigaasi xukuumaddii dergigu ay markaasi dalkan deegaankan ka talinaysay iyadoo markaasi ceelashaasina la siiyey shirkad jarmal ah markaasina ugu horreysay ceelo laga qodo kuwaasoo laga qoday duleedka magaalada jigjiga gaar ahaana xabaalaha sheekh alguure markaas ayaana ugu horreysa biyo ceelal bay riido laga qodo iyo qasabado markaasi biyaa oo markaasi magaalada la geliyo. sababiyo oo waxaa noogu horreysay ceelkii laga furay beeraha hoosta sheekh calguure ku gudbay oo ableelaha qasabadna soo gaya kaasaa noogu horreeyey oo biyo magaalada soo gelisa halkaasaa la mariyo magaalada laga bixiyo korka ceelka baxasha dheera ka dhisa magaaladoo kayd looga dhigay taasa hoos loogu soo goyn baa layi dergiga ugu horreeya biyo baamada la soo gelay jigsiga waa intii dergiga inba qasabad yaa wax yar noogu hor wax yar laakiin berigii waxay la silaasay wax qasabada ma jirin berigii waxay la silaasay ceelashun baa laga cabayo looda cabiso ilaa iyo meelo fog baa loogu imanay oo loogu imanay oo lagu noolaa ilaa maanta waa inagan dee booyadaha andaamino dameeraha andaamino alxamdulilah magaalada dhismaheedana dee waxay qaataan un ceelashay qaataan intoo badan dhismaha magaalada ato bayo ababe wuxuu muddo dheer ka soo shaqaynaya wakaaladda biyaha jigjiga wuxuuna goobjoog u ahaa xilligii la bilaabay qodidda ceelasha jigjiga ee dhaadheer iyo biyogelintii u horreysay. Wakaaladda waxaa la dhisay 1960-60 calendar projectkana waxaa bilaabay 12 oo magaalo la odhanayo project baa jiray projectina waxaa wadayay German project baa la odhan jiray marka jijiga waqti hore waxay ka abi jireen ceelasha gacmeed bay ka abi jireen kadib waxaa la qoday laba ceel waa la qoday marka biyogelinta casriga loo samaynayo waxaa lagu qiyaasayay populationka ama dadka degani inay dhammaayeen ilaa 20,000 oo qof boqor ay ahayd 1974 waxaana mashruucan la bilaabay uu forecast ku sameeyey ama saadaalin uu ku sameeyey populationku inuu gaari doono ilaa 40,000 oo qof yacni intii loo had xilligaa taagnayd labanlaabkeeda si loo sameeyo adeeg ku filan muddada ay populationka hadda jira ay islabalaabayo ee uu 40,000 gaadhay marka biyihii la geliyey u horreeyey ee si casriga qasabada loo geliyaa waxay ahaayeen 1974 bay ahaayeen waa xilligii kala kacii hayle silaase iyo mingista hayle mariyan waa xilligii la inqilaabay ama sanadkii la inqilaabay hayle silaase baa ee uu dhergi u qabsaday waddanka ethiopia xilligaas ayaa la sameeyey waxaana ceelashii u horreeyey laga qoday sheekh cali guure agtiisa laga qoday waxaana la odhan jiray J1 J2 J3 J4 baa la odhan jiray halka J2 iyo J3 laga waayey biyo lagana helay J1 iyo J4 waddanka jarmalka ayay ceelal ka qodeen afare ceelashaana labana biyay ka waayeen labana biyay ka heleen J1 iyo J4 waxay siin jireen ilaa 16 litr litr per second bay siin jireen magaaladii markaa labada ceeliyo kayd 350 iyo 17 water point iyo masmarkina waxaa la dhigay ilaa 14 kilometer pipe baa la dhigay laba sano kabacdi 1976 ayaa waxaa la aasaasay wakaalad yar oo biyahaasiyo u maamusho kabacdi waqtiyo kala duwan oo wasaaradda biyaha ee Ethiopia iyo hay-ado kala duwan oo UNICEF ay ka mid tahay kambaniyo kala duwan ayaa dhowr ceelal kala duwan laga qoday magaalada ceelashaas intooda badan waqtigoodii loogu talagalay way soo dhammaysteen qaar ka midna waa la yara dayactiray oo kuwa dib laga waqti dhow la qodayna way jiraan kuwa marka kuwa shaqeeyana way jiraan marka house to connection ma jirin waxaa laga abi jiray 17 water point baa laga abin jiray marka waxaa la bilaabay intaasaa lagu bilaabay halka marka la marayo waxaa soo socday markaa in biyihii la ballaariyo mar walba ceela lagu daro ilaa laga soo gaadhsiiyo 22 ceel laga soo gaadhsiiyo oo hareeraha magaalada dhinaca qoor dheeri iyo dhinacan kale jaamacad iyo meel badan laga qoday oo magaalada lagu soo tallaalayay waxaana u badnaayeen ceelashu
ceelal si direct iyo loogu soo talaalayo systemka magaalada ee biyo gelinta loogu soo talaalayo laakiin ayna reservoir fara badan loo dhisin magaalada gudaheeda ceelka jiwan wuxuu qodan yahay 42 sano si aan macnaa information ka aan ku hayo aan ugu imid taariikhdiisa ilaa hadana uu shaqeeya laakiin hayareeyo biyo laakiin waa old xilligi loogu talagalay inuu shaqeeyo uu soo dhaafay 100% magalada ciqsiga waad u kortay shacab tira badanna ay soo degeen ayaa waxa ay la kulantay markaasii biyaha oo ku yaraada tirada bulshada oo 3 jibaarantay ayaana keentay inay biyuhu yaraadaan barri hore dad badan ma degeen magaalada dadku wuu yaraa xitaa 20 sano ka hor dadku san kuma ahayn imka 10 sano u dambeeyay Soomaaliya dhan baa isugu timid ciqsiga marka biyo ceel ga dhaamiyay ciqsiga uma noqonayaan biyo hadda bulshada gaba aad farabatay aad u farabato tanki jigeed ka bateen ba marka biyareenta waxa keenay waa dadkan farabadan jigeed way korodhay oo waxay ku korodhay abood ka garay sadalkan ayay deegaanka magaalada noqoto in airport halkaas ku aha in wadada jinaacsan meesha socke maanta la dejinaacsan baa u dhowday dhinacna xaad baa u dhowday marka magaalada weynat aad iyo aad baa weynat magaalada aad iyo aad baa dadka ka batay aad iyo aad baa weynta magaalada ma sha Allah ilaahay noo sii kordhiyo laba arimood baan u sababeynaya biyo la'aanta kow populationka magaalada oo year by year ama sanad ba sanad ka sii kordhaya hadda waxaad arki magaalo cusub oo degaysa oo biyo kaaga baahan culayskaas oo dhan wuxuu gaarayaa ceelashi culayska labaad ee macnaha biyo la'aanta sabab ay waxa weeyaan ceelashi oo oldiya oo saad aan sheegnay ba macnaha xig waqti hore la qoday taasuna ay keenaysaa macnaha biyo yaraanta magaalada xaaladda biyaha yarida ee la soo diristay caasimadda deegaanka Soomaalida waxay keentay in xukuumaddu ay buurooddo qodidda ceelal cusub oo markaasi lagu iyo kaydad cusub oo lagu talagalay inay magaalada ciqsiga ay biyo siiyaan magaaladu way ballaaratay dad aad u fara badanna way soo degeen caasimadii deegaanka Soomaalidana way noqotay sidaa darteed waxaa loo baahday in la sameeyo biyo gelin cusub in la sameeyo kadib waxaa lagu fikiray mashruuca la yiraahdo jigjiga water supply phase 1 ayaa loo baahday in la sameeyo waxaana la bilaabay fikirkiisa koobaad 2008 taariikhda Yurub waqtiga 2008 mashruuc jigjiga phase 1 waaji laga soo jiiday 7 ceel baa laga qoday 7 ceel waaji laga qoday waxaan ka helaynaa 91 liter per second ama 5200 oo meter cube per day maalinkii ayaan ka heli karaa mashruucaas markii ugu horeysay waxaa la siiyay shirkad Al Nile Company la yiraahdo kambaniyaas ilaa 2011 ayuu mashruucaas wadwaday deetana kuma guuleysanin marka waa laga joojiyay shaqadii waa laga terminate gareeyay waxaanu xasuusannahay haddii aan taariikhda dib u raacno ee biyigelinta magaalada ciqsiga dhif fara badan bay soo martay shirkado kala duwana gacanta way ku hayeen shirkadii la oran jiray Al Nile Business Group Company oo ah shirkad oo leeyahay in carabi ayaa ku guuleysatay tartankii markii hore la geliyay shirkadaas waxay magaalada ciqsiga ka bilowday hawl biyo gelinna iyadoo markaas pipeline-ka biyaha dhigta ama dhuumaha biyaha dhinaca kalena waxay sameysay keydadka biyaha balse nasiib darro waqtigaasi xukuumadii jirtay waxaana dhacday in laga cancelo shirkadaasi gacanta ku haysay iyadoo markaasii lagu naasnuujinayay nin kale oo tigreey ah oo la yiraahdo Samagas shirkad la yiraahdo ninkaasi oo lagu siiyay magaca tigreega isagoo rag kale oo tiibalab ka tirsan ay dabada ka riixayaan waxa xukuumadii cabdi lagu qasbay waqtigaasi in la siiyo qandaraaska ninkaasi isla markiiba uu ku fashilmay waxaanu soo gaarsiiyay in waka inay noqoto biyigelinta magaalada ciqsiga mid jiitanta midna lagu guuldareysto iminka waxaa la joogaa injineer Maxamed Ibraahin oo aan ku soo booqday goobta uu markaasi ka shaqeynayo injineerka waxaan ka sheekaysan doonaa ka wareysanaya waqtigii uu xafiiska biyaha joogay arintii ku saabsanayd dhinaca biyigelinta magaalada ciqsiga iyo markaasi dhibkii iyo caqabadihii ee waqtigaasi la kulmay iyo injineerka waqtiga hawsha biyaha ku dhacan jiray waxyaabihii uu kala kulmay mashruucaas wuxuu ahaa mashruuc aad casri u ah oo naqshadiisuna ay dhameystirayd haddii la dhaho qaybta dabka electromechanicalka
يا قيبت تومبا دقيستا باب لينجيا يو ان ان قيبت سيفل وركيا وحيا بعرا كيدا شعيب بحنت مشروع عصي مشروع سي عصري لورد ماستري أو قصة ليسن وقت كان عصري عيوها مشروع مركي دراسات كيس لورد ماستري أي وحى ان لدتي ترتنكي مشروعه وحنكو جلوستي شركة عالمية أو لوردها النيل بيزنس جروب صانع قبطي بيجل لك الدول دبي مالك مدا إمارات كعربة مالك مدا أي سو بيجلسي وضمادة أفريقيا مالي سو بيجلسي كشركة ده وحا يشيس كل غلا صحيح ذي لجدة توم بوينكا يدم يد اسمها كيدا شبيها أو ككوبنا حلقة أفريقيا كيدا ككوبنا ين شركة ده دراسات كي نسقلها يبيها هير فترة لا يا طبقة الواحد شركة دي واحد لما يسترتجاشن يسديد بيرسنتي تنبوين كم قال هذا وارد سيف الوركي ينا لما ينتهي حلم ذا مري تضباطن يشن يوح كسر رياي كيدا شوي لما يسترعيان كل يوح كدنا في تنجي كدنا بحال هذا اسكو حدا تنبوين كيسقية أي كدنا هل كامر كي أي مرة يسو قندراس كلو حلسي شركة سما كسر لهو لن واجي هوري كان عصادة حرت الشيخ بخار بكل هنشري وحول نقضي مركز يعني تي بيلف تيلو وريكتي قندراس لو يبو نقضو بيتشن يا سبلاير بالدي شري مركز لالا صحيح هذي في تنجيجا يا بايبك كيني ديو لالا صحيح هذي تنبوين كي وصوة دا مستري وحول مركز كيني في تنجي كفي القروبي مقالي دا بسي او يغنى واترس بلاي كسعودي يصلا مشروع عنو كلا في تنجيجا مركز اللي تتشابيه تون بوين كي واحد سيلو واي في تنجي وكلا بحيم أنا واحد كمدة حل جا حول هذا النادي لاحل صاري هنا شركة ضبط جلان قولوا توين كم قال هذا ودوين كوين أرتريج على هذه ودوين كوين أما تون بوين خالد جاي سعاشن يسديد برسنتي ما كي تون بوين خالد جاي واحد كم قلنا إسقيس والبا وحي إسقى قبل لا تون بوين كا هيد هنا إنه كانوا نكي سبلاير كايس مكسل ده في تنجيجي مركز التجابي on site واحد جوب شوقها إن حلقة حفيز كوا حمامله دكتور سلطان ولي هالله ده نادي حفيز كا أي يا site كي يمدي واحد تجابينه pressure test على قاضي أنتن في تنجيجي لو واحد تبوينك ما دام pressure test على قاضي أنا يوم pressure test بس سمعين مركز لا سكو حداي إن بيه كسي ديني تبوينك يحسي ده إن بيه كدي بوكوكن عواي ما دام سكاه نن سكو حبوانا ودي قلي تبي رفت بذكر يحيان سياسيين تحلي يا شوكت واحد النقطةي هنا مقلاع المركز لجره بسول دولي ويري لبكة ما لها شركة دم بسمها على نايلة واحد سكلا سما كسي ما ينو طلاباتها قاعد في تنجيها النوك هنا أو واحد نوهر سنة 10% كلية نوهر سنة العكس 20% بقاطي نك حسن بكسل ده مركز ده بعتبا تجيء إلا ما أنت لا حلين كرليه بيجلين تيده واحد نجاي نك لانه سامكس وشوغايم كواسابلاي روين مجي عيسى سامويل يالدها شركة وين بوليه اللي يقانو سامكس بالدها ادسابو كله يهي بخارة وين بوليه ادسابو ننكا نبكا ديگاي ارطا ننكا سوها جيكي واتر سبلاي حلقا وحاشر قبط وحاشر روقبت بيها هاي بيان انجنيار هذي حبيسك بيها استيك هولدرسكي عدن دي بهوداكتي عدن بالوقبتي حفيزكي نشقضين تا يدراسات كير فدرال ايا تشوغي انجنير هذي كوهو لنا كونتراكتر كي ألنا يلبا تشوغي واحد تشوغي كلاين تيجي وا تشوغي سبلاير كي او تشوغي فدار تيجي عدي لب كلاين مركي لصار ديجاي واحد لورغي ننكي كونتراكتر كي هاي ألنا يل نوينو عرب اسكالها ننكي عرب كي وحيدي انو بلاش ومغالي كبية قلني مع الفيتنج انا كيني مشروع على كنسلين حلقة شلدان ولي باكاها يعني حفيز كبيها وحكو يدي حكومة دي حلقة شوكتي شركة دي حزيز وحكو يدي يعني عبديو مشروع عن بيه قلنتي شكتيقة ومال بكوشرة عدي نبكى لها إنه وعدي سبلاير كهين كونتراكتر كما دامون لهين مشروع عن كنسلات دي سهكو دب دقنا علاشي باقضان كايداشي باقضان طيب كيبا يالا وفي تنقلون ما دامو حلوه الكريه مشروع عن هذا كنسشو وحنا عنو عن صادعلنا يا إن تجيب بيجلين تي إذا قال لو قرر فايد دورا أنا شركة وفدي مركا حفيز كبيها
ayay dib jijiga feeswaan mashruuciisa ayay heshiis oo ay galeen shirkad China ah oo CGCOC la dhah markaas ceelasha toddobada ah in biyogelintoodii biyahoodii la soo jiido oo magaalada la keeno ayuu ahaa distribution uu jiray marka magaalada dhexdeeda lagu qaybinayo ceelashaasi waxay u jiraan 20 kilometer bay magaalada waaji iyay u jirtaa xaggaas laga soo jiiday oo DCI pipe baa loo isticmaalay lacag ahaan miisaaniyadda waqtigaas shirkadda lagu la galay 73 milyan bay ahayd mashruuca waa mashruuca jigjiga hadda waraabiye ee ugu weyn waqtiga haadirka laga cabbo magaalada muuna soo jiitamay in badan buu soo kacaa ku fayay ilaa uu soo gaadho u dhammaystirmo 2015 ayuu ku dhammaaday waana mashruuca hadda ceelashiisa laga qoday waaji iyo malowla laga qoday xafiiska biyaha ayaa 2016 wuxuu ku soo daray feedhacad ayuu 4 ceelal ka qoday ceelashaasu xafiisku asaga uu qoday mashruucana asaga ay fuliyeen marka dudahayda keed ku yaala oo 1000 meter cube iyo keed kale oo 200 meter cube oo booster oo dhaxda ku yaala ayaa loo dhisay kaasna waa lagu soo xiriiriyay qaybta Sheekh Nuur Ciise ee referaalka xagga Taiwanka cusub magaalada dhinacan laamiga ka koreeyo dhan meelaha ay ka cabaan waqti xaadirkan weeye mashruucaasna 28 liter per second ayaan ka helaynay waxayna u jiraan 17 kilometer bay u jiraan magaalada labada mashruuc baa waqti xaadirkan mashaariic biyo fulineed oo si casri loo fuliyay ayay magaaladu ka cabtaa mashruucaas waxa ka kooban yahay mashruuca feeracad oo 4 ceel iyo hal kayd oo biyo ururina iyo hal kayd oo biyo kaydina leh iyo 4 ceel wuxuu magaalada kaga beegan yahay waqooyiga wuxuu ceelashaas waxay ka qodan yihiin feeracad mashruuca kale mashruucan waa jiweeyaan wuxuu ka koobnaa marka hore 9 ceel 2 ceel oo biyo yareeyeen waa laga reebay 7 ceel baa hadda shaqeysa mashruucaasi kilomitar ahaan 24 kilomitar buu noqonayaa marka macallinka weyn ee magaalada dhexmara lagu daro wuxuu leeyahay 2 booster booster waxa keedasha biyaha lagu soo ururiyo marka ay kala sarreyntu aad u badan tahay ceelasha biyaha laga soo riixaya ayna toos soo gaari karin meesha loogu talagalay ceelashu meeshay soo gaarsiin karaan dhisanka lagu sameeyey hal kayd oo 600 meter kubiga oo biyo riixis iyo kayn labaad oo 300 meter kubiga oo isna biyo riixis uuna oo biyaha soo dhaafinaya iyo taangiga weyn ee 3000 oo loogu talagalay inuu biyo ururin noqdo waxay kale magaalada biyo ka heshaa ceelasha magaalada oo dhan 500 ceel 500 ceel waxa ku jira 6 ceel oo dhawaan la qoday ceelasha magaaladu ceelasha mashaariic kale waxay kaga duwan yihiin way ka biyo yariyeen tusaale ahaan magaalada Jigjiga marka la eego kaydka biyaha dhulka hoose ku jira aad buu yaryahay tusaale ahaan 2 litr ilaa 3 litr buu dhexeeya 2 litr iyo 3 litr marka lagu sameeyo biyo riixid fara badan marka lagu sameeyo aad loo bamgareeyo biyo yaraan badan bay imanaysaa markii la isku geeyo ceelasha magaalada dhexdeeda ee laga cabayo mashruuca waaji 9.1 litr per second na siinayo mashruucan feeracad ee 28 litr per second aan ka heleyno iyo meelaha booyadaha lagu caawiyo ee xaafadaha aanan biyo gelintu soo gaarin markii la isku geeyo magaalada Jigjiga waqti xaadirkan waxay heshaa biyo dhan 9000 waaji waxay naga xigaa xagga koonfur bay naga xigtaa malowli iyo feeracadna waqooyi bay ka xigtaa magaalada marka xaggan waxaa ka yimaadaan loogu talagalay inay ka yimaadaan maalinkii 4500 meter cube meel aan qiyaasaan inay ka yimaadaan xaggana 1500 meter cube inay ka yimaadaan waqooyiga ayaa loogu talagalay biyaha magaalada soo galaya marka ceelasha la qoday xilliga ee phase 1 ka loo qoday ilaa 14 ceel baa ahaayeen marka hadda Jigjiga waxay ka cabtaa markii booyadaha faafan laga soo dhaaminayo laga reebo waa 15 ceel 12 ceel oo markii hore loo qoday magaalada hareeraheeda oo sistemkeeda ku xidhnaa iyo 14 ceel oo phase 1 uu isticmaalo oo waaji feeracad iyo malowla lagaga soo qaada biyaha ka soo tuura ayay magaaladu ka cabtaa waa 15 ceel waa hadda ka cabtaa
biya hadda magaalada soo gaara marka maximum capacity ga hadda ceelasha la isticmaalo waa ilaa 9000 meter cube ya waa marka waliba ceelashan mashruucan waaji iyo ka feeracdo full capacity oo ran gareeyo macnaha si buuxdo loogu talagalay habeenkii loo soo bixiyo biyaha loo gaarsiiyo ayaa halka la gaarsiiyo magaalada jigjigan hadis moment waxa u baahan tahay 39000 oo meter cube u baahan tahay 39000 oo meter cube ba 9000 laga haya 30000 ee meter cube lama haya hadda iyo ilaa waqtiga haadirkan magaaladu ay heleyso percentage ahaan markii la qiimeeyo waa 25% coverage ka biyaha de biyo ballaarin hadii la sameeyo dadku macnahan wax u noqon kartaa laakiin ceel biyo laga dhaamiyay haday xitaa 30 ceel noqdaan magaalada xuma taraya dawladda waxaan leeyahay dadka biyo bilaarin ha u sameeyaan magaalada aad bay u ooman tahay dad waxa jira aan heli kareynin booyin la dhaansan dad aan heli kareyn ba jira dad waxa jira inay dameer shubtaan aan heli kareynin dukaankii xaafadaha qaar ba 20 riyaal ma dhaansan karaan dadka masaakiinta marka dawladda waxaan ka codsanay biyaha magaalada la ballaariyo oo biyo gelin magaalada lagu sameeyo ayaan ka codsanay.